بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. داود يا الكورنتي وعن ملك استود نغا داوانيسان كوسو دوادا وركه تلفزيون كعالمي اس بي سي ان كي ماني حرونتا تي في غا وكليهي مغالده بوساسو قودوبدا وركه او واوينا وها كاميدا dowladda Puntland oo warka soo saartay faragelin ay sheegteen lagu hayaa aananka doorashooyinka sanadka 2016 boqor burhaan boqor muuse oo ismada Soomaaliya ugu baaqay shir weyn lagu qabanayo magaalada qaldhe ee xarunta gobolka Karkar difaadi sidaad ee fasalka sidaad ee iskuulka mustaqbal ee degmada Burtile oo munaasabad sugootina lagu qabtay gudaha Burtile intaas waxa ay dhigaysaa qaar ka mid ah qodobada warka ugu door koranaa warkaasi warar kale ayaad goor dhow daawan doontaan duu la idmo hase ahaatee qadar yar oo farsamada isu soo noqod wanaagsan markale daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan iyo si kastood noo daawanaysaan warka telefishiga caalamiga SBC na waxa idin la socodsinaya anigu ah maxamed abdi maxamed lakiman haatana warkii oo dhan Puntland ayaa war ka soo saartay faragelin la sheegay in lagu hayaa hanaanka doorashooyinka sanadka 2016 afayeenka xukuumadda Puntland Quraan Jacal oo maanta warbaahinta caalamiga SBC xafiiskeeda shir jiraad ku qabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi iyo arrimo kale waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo bulshooyinka Puntland warmurtiyad ka soo baxay dawladda Puntland 13ka bisha shanaad 2016 oo ku saabsan arrimaha ka socda Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan baarlamaanka iyo arrimaha dastuurka sida la socotaan waxa lagu jiraa waqti xasaasi ah oo umada Soomaaliya u diyaar garoobayso hanaanka doorashooyinka 2016 soo xulida labada aqal ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyadoo arrimaha lagu jiro dawladda Puntland horey ay ugu biyadiiday hanaankaas 4.5 isla markaana shacabka Puntland dawladdu ku qanceen in umada Soomaaliya loo tanaasulo ayna keentay heshiisyadii 3 abril garoowe iyo 12kii abril muqdisho oo lagu dhameystiray hanaanka doorashooyinka 2016 ayaa waxaad moodaa in baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya gudoonkiisa sare uu ku yahay caqabad iyo sidii ay u sameyn lahaayeen in dhammaan heshiisadii ay wada galeen dawladaha xubinta ka ah dawladda federaalka iyo dawladda federaalkuba ay ku yihiin caqabad ay rabaan inay dib u dhigaan sidoo kale dawladda Puntland waxay u aragtaa habdhaqanka gudoonka sare ee baarlamaanka inuu dalka gelinay jahawareer iyo carqaladayn hanaankii doorashooyinka 2016 taasoo sababi doonta in dalku uu doorashooyinkiisa ay dibdhac weyn u soo gaaro sidaa ugu dawladda Puntland iyadoo ilaalinaysa mas-uuliyadda ka saaran dadkeeda iyo badbaadinta doorashooyinka umadda Soomaaliyeed ayaa waxay caddaynaysaa in hadii la gaaro dhamaadka muddo xuleedka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya iyadoo aan wax doorashada la gelin mas-uuliyaddaas ay qaadayaan gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale dawladda Puntland waxay caddaynaysaa in haday dhacdo in doorashadii waqtigeeda ay ku dhici weydo ay mas-uuliyadda la wareegayaan golaha xukuumadda dawladda federaalka oo ah golaha sharci ahaan u leh inay xilka sii hayaan inta dawlad kale ay kala wareegto isla markaana aysan jiri doonin baarlamaan samaysan kara muddo kororsi iyo xil kororsi waxaa kaloo dawladda Puntland aada uga hadashay oo aada ula yaabantay habdhaqanka uu sameynayo gudoonka sare ee baarlamaanka oo ku saabsan arrimaha dastuurka sida la isku ogaa waxaa lagu heshiiyey 12kii bishii May 2016 Muqdisho in lagu qabto bisha 15-keeda magaalada Garoowe daahfurka dastuurka dib u eegista dastuurka dawladda federaalka Soomaaliya saa awgeed dawladda federaalka waxay keensatay codsi ah in looga dhigo 15-ka bisha shanaad dawladda Puntland way aqbashay in codsigaasi laga dhigo 15-ka bisha shanaad waxaase la yaab ah in hadirtaan gudoonka baarlamaanka uu ka shaqeynayo in shirweynayaal kale lagu sameeyo magaalada Nairobi taasoo keeni doonta ama sababi doonta in dhammaan ay istaagaan shaqooyinkii qaran ee ku saabsanaa arrimaha dastuurka iyo arrimaha federaalka iyo doorashooyinka sidoo kale dawladda Puntland waxay ugu baaqaysaa dawladaha xubinta ka ah dawladda federaalka iyo maamulada jiraba inay waajib u ka saaran yahay ilaalinta iyo badbaadinta doorashooyinka qaranka
boqor burhaan boqor muuse ayaa ku baaqay in ay isugu yimaadaan shirweyne ismada soomaaliyeed magaalada qardho ee xarunta gobolka karkaar wariyaha xamse cadaan ayaa warkan ino haya boqor burhaan boqor muuse ayaa qada sharaf iyo kulan kula qaatay magaalada boosaaso odayaasha dhaqanka xilli dhowaan ismada soomaaliyeed uu ku casumay shir dhaqameed ummada soomaaliyeed 22-ka bishan ka dhacaya magaalada qardho isagoona sheegay inuu muhiim u yahay dhammaan shacabka soomaaliyeed kulankani uu boqor burhaan boqor muuse la qaatay odayaasha dhaqanka soomaaliyeed ayaa sidoo kale loogu baaqay waxgaradka iyo salaadiinta soomaaliyeed inay ka soo qayb galaan shirka ka furmaya magaalada qardho boqor burhaan boqor muuse ayaa sheegay in shirkani uu muhiim u yahay dhammaan odayaasha dhaqanka iyo ummada soomaaliyeed waxaan ku soo dhaweynayaa ummada soomaaliyeed iyo cid kasta oo dhaqan ah oo mantaqadan ku nool geeska afrika inay shirka iyo gogoshaas ay yimaadaan si gaar ah dadka soomaalida somalilan dowlad deegaanka soomaalida muxuu ahay cid kasta oo NFD iyo waqooyi bari kenya duubabka salaadiinta jooga sida maamulada jubbaland koonfur galbeed galmudug dhammaan waxaan leeyahay banaadir cid kasta oo soomaaliya oo dhaqan ah oo maanta marxalada soomaali ay marayso ka danqan kara inay gogoshaas yimaadaan waxaad la ogtihiin waxaad ogtihiin soomaaliya marxalada ay marayso dadkeeni badaha ayuu ku dhimanayaa dhallinyaradeen iyo ubixii soo socday oo waddanka waxgalka u ahaa badaha ayuu ku le-anayaa dhibaato badan ayaa jidha maadaama marka dhib badan oo soo muxuu ahay aan isleenahay mudaqadan oo dhan saamaysay ay jido in duubabka iyo dhaqanka soomaalidu isaga yimaado gobolkaasu waa gobol nabadeed waa gobol islaax iyo khayr aan isleenahay iyo wax wanaagsan inay ka soo baxdo qof kasta oo dhaqan ah oo muxuu ahay tale ku kordhin kara waa u furan tahay insha allahu bismillahi kariim waana ku soo dhaweynaynaa waxaan leeyahay arrintaas diyaar baan u nahay gogoshaasna waa idin taal cid kasta oo maamulada ama dowladaha jira ama meelaha ay ka imanayaan waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ku soo sagootiya salaadiinta iyo duubabka shirkani wuxuu ka madax bannaan yahay wax siyaasada wuxuu ka madax bannaan yahay wax cid lagu xumaynaya ma jiro waxa weeye in maslaxadda iyo dadka walaalka ah oo madaqadan ku wada nool sidii wanaagooda iyo islaaxooda looga shaqayn lahaa arrinkaana waxaan isleeyahay qof walba oo inaga mid ah xilbaa ka saaran kullukum raa'in wa kullukum mas-uulun can raciyatikum mas-uuliyadda iyo xilka runta ah dadka uu saaran yahay oo ummadda u haya waa ugu horreeya waa dadka dhaqanka ah dowlad kasta iyo maamul kasta wuu isbedelaya waqti kooban buu leeyahay shan salaad la doortaa kii ugu wanaagsan markaa shan kale loogu daraa laakiin dadka dhaqanka ahi ilaa inta ay ka dhimanayaan xilkaas iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan waa xil saaran waa mas-uuliyad saaran ogaada marka in ilaahay hortiisa laynagala xisaabtamayo sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay qaar ka mid ah isimada soomaaliyeed oo ku sugan boosaaso iyagoona taageeray boqor burhaan boqor muuse shirkan uu iclaamiyey ee dhaqanka soomaaliyeed anigu waa uwees cabdullaahi ciise isimo badan oo gobollada sool iyo sanaag iyo cayn afkoodana ku hadlaya waxaan taageernay oo taageeray bayaanka uu soo jeediyey boqor ee uu ku marti qaaday degaankiisa isimada degaanka afrika geeska afrika isimada ku nool ayaan taageernay waxaanu leenahayna shirkaas dan baa ku jirta boqorka maalintii la doortay ayuu ballan qaaday inuu gogol u dhigo ummadda soomaaliyeed dhaqankeeda ilaa maalintiina hawl buu ku jiray khayr badan allaha siiyo allaha ka abaalmariye wuxuu soo maray qaaradaha caalamka oo dhan
سومالي وانت بدل أركي اسمه دي سومالي بكل قد لحريري قوشي بلن قاضي مالين تأين الدورنا وانا خشب نيوي قوشي ودقي وانا كنت أغير سنهاي ومدى الصوماليات ايا وايدي هوري وحو الباو كدح دعاء وحي كوحالين جيران دغن كالصوماليات تنين قيب وحي كتهاي هرسي دو مدى الصوماليات اي حدا كنت لابسان ايسو حمسي عبد الرشيد جامع واربعين تي اس بي سي مقالة بوصاصو قبل كباري degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayaa u soo baxday finaalka tartan faneedka gobolka Banaadir. Wariyaha Rooda Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho. tartan kan maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Muqdisho oo loo qabtay 17ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir ayadoo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa gobolka Banaadir qaar kamid ah taliyaasha ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugida gudoomiyasha degmooyinka tartamayay ugu horeen waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diriyebo oo soo dhaweeyay tartankan una mahad celiyay gudoomiyihii soo agaasimay barnaamijkani هذه هي الوفرة حسنة هي ترتن كسيلة ونكسن مثلا وصعدة أنا أرى أنها ما هو بطول البنادي ترتن كان نوع أنا وفنكة ويديها يديه يبقى كي سوماليا الوحف السيسنة ذاتك الدكتور البنادي معنا وين وناسة مينا حرنا مددا وما صدعي وللو وحادي آدو في عنانا شعبك جبل كبنادر الدقن يدقنوين كتدبية تبنك الدقنوين أي كفى إيدي أركتي في عنانا نوغا بحدي اسكتي كان اسكتي وحوها مهمة لكن وحا نوغا صوبة وحا بلد لغبكرة مكا dhalinyarada gobolka Banaadir gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir asagana waxaan leenahay balyo ugu dambeyn waxaana jiddada ku dhawaaqay boon October oo kamid ah gudiga soo saaray tartan faneedkan sheeganaha inay kaalinta koowaad gashay degmada Boondheer hadaynu qiimeynay caawa waxa number 1 ku jiro degmada Boondheer ayaa gudiga hal dibac ay ku kala qaadeen midba kala dibac ay ka sareysaa waxa lambar 2 ku jiro degmada warta nabada saddexaad ayaa ku jira isleedii waxa ku jirto shangaani ayaa ku jirta waad maagsantihiin halkaas uu moogaad yahay tartan wanaagsan Rawd Cabdi Xasan SBC TV magaalada Muqdisho dufcadii 18-aad ayaa dhameysatay waxbarashada fasalka 8-aad ee iskuulka Alwaaxa Garoowe ee caasimadda Puntland xilli ardaydan dhawaan ay u fariisan doontay imtixaanaadka shahaadiga Axmed Cabdi Qadir Axmed Sheekh ayaa warkan ka soo diray Garoowe munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardayda dhameysatay waxbarashada fasalka 8-aad ee dugsiga Alwaaxa ardaydan oo tiradoodu ahayd 250 ayaa waxay noqonayaan dufcadii 18-aad ee ka baxda dugsigaasi waxaana dhawaan ay u fariisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah maamulaha qaybta dugsiga sare ee Alwaaxa Cumar Aadan Yuusuf ayaa madasha ka jeediyay khudbada isugu jirtay dardaaran iyo dhiirigelin uu jeedinayo ardayda munaasabada loo qabtay ardaydaas oo ah ardayda 8-aad ama ka qalin jabisay dugsiga asaasiga ah soo dhameystirtay ardaydaas oo ah dufcadii 18-aad ee sanadkan ka baxay dugsiga Alwaaxa Garoowe 17 dufcadood oo iyaga ka horreeya ayaa ka baxay dufcada marka waxa la rabaa inay dufcadii hore daba gasho in ay kalaaliyaan xagga akhlaaqdooda diintooda anshaxa iskuulka lagu aqoon jiray dhaqankoodii waxbarashadoodii iyo waxyaalihii iskuulka lagu yaqaanay oo dhan inay ilaaliyaan
ayaa laga rabaa wax badan bayna qabteen rajowna waa ka qabnaa in la idin ku farxo in annaga iyo waalidiinta iyo umada ka dhalateenba ka farxisiisan sida ayaan insha Allah bidnillaah aadna ku dardaarmaya qaar kamid ardayda munaasabada loo qabtay ayaa dhankooda waxay goobta ku soo bandhigeen wixii la barayay muddo 8 sano ah iyagoona sidoo kale intay xafladdu socotay goobta ku soo bandhigeen riwaayad ka hadlaysay dhalinyarada iyo dhaqan roganka ku dhacay كتاب الله حرمة مكانة عظيمة تودع على المسلم احترامه وتعظيمه وتأدب والتعجب عند تلاوته واستماعه بإنصات وخشوع وحضور قلب. So starting my talk in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. I am very grateful to be here for you and to deliver a few words. I am thankful to Allah. After Allah, I wanted to thank our teachers for their inspiring us. And without them, we never became what we are today. Ardayda maanta waxaa ogaatan iftiinka dunidiyo ilayska oo idil inaaga weeyaan hooban mayno hariina mayne inaaga hanane maantana gobban doonayaa guul inaan dhahooy ardaydan guyaal badan aqoon loo gorfaynahayay oo garoodda loo sudhay wixii buugta lagu gooyay oo maanta meel gaaray baan guul u dirayay gudcurkiyo caddaada maalinnimo waa geed kala weyne gaarida haween lama gudbana baaligeyn badaane geel guuday mid dhalay baa karoon gawal loo culaane shakhsiyaad isugu jiray barayaasha dugsiga iyo ardaydu hore uga baxday ayaa dhankooda ardayda u soo jeediyay hadal ay ku dhiirigelinayeen inay ka mira dhaliyaan wixii 8 sano la soo barayay Allah ku abuuray cilmiga laga faa'iido inaad barato horta Allah muxuu yahay seensa u caabudaya cilmi baa laga bartaa cilmiga noocaas waa kaad raadinaysaa Soomaa laakiin waxa la rabaa sabar iyo dulqaad iyo dadaal sida qof aan wax aqrin wax ma barto aqri waxa loo laan waxeed ummada iyada sunan kooni way qof aan wax aqrin oo wax qorin waxba guul gaarimay qofka doonaya imtixaanka soo socda wajahan inuu horumarka gaaro leh horaan u sheegnay qofku waa inuu wax aqriya wixii aad soo qaadatay aqri intaasaa kugu filan iftiinka iyo ilayska maanta nolosheyda u baxayna aniga iyo boqolaal kun oo arday ah waxaa mas'uul ka ahaa madrasadan maanta aan joogno ee Alwaaxa sidaa darteed waxaa idinku dhiirigelinayaa idinka iyo inta aad garanaysaanba inaad u sheegtaan in dalkeennu hodan yahay waxbarashadeennana aad adkaysataan waaridkeennana aad u roonaataan sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay walaa taqul lahumaa uffin ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما dhamaadki munaasabada ardayda ayaa macallimiinta muddo waxu soo dhigayay maamulka iskuulka iyo qaar kamid ah ardayda dugsiga gudoonsiiyay shahaadooyin sharafyo ahmed sheekh iyo urban tsbc garowe dufcadii 8aad ee fasalka 8aad ee iskuulka mustaqbal ee degmada Burtinleey gobolka Nugaal ayaa waxa xaflad sagootina lagu qabtay magaalada Burtinleey wariyeena halkaas inooga soo warama Mowlid Maxamed Kooshin ayaa warbixinta warkan Burtinle ka soo diray Biisinka iyo Aaliifka iyo ayadaha Quraan Islaamnimada iyo Ilaahan weeshana mustaqbal waa meel hawleen oo samirahayn mustaqbal waa geed magool oo ka baxay galween ardaygii la geeyo isagoo umiga ahaa xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay diyaarin weyn ee ka muuqatay ayaa waxaa loo qabtay arday gaaraysa ku dhawaad 50 arday oo dhameystay fasalka 8aad ee dugsiga hoose ee mustaqbal ee magaalada Burtinle xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada wax garad xildhibaano ka socday golaha deegaanka aqoonyahanno culimadooyin waalidiinta ardayda qalinjibinaysa iyo maamulka dugsiga iyo marti sharaf kale oo badan waxaa inta xafladda ay socotay shahaadooyin lagu doonsiiyay qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga mustaqbal oo horeen waxaa halkaas ka hadlay maamulaha dugsiga oo sadexda mustaqbal Cabdiraxmaan Biixi Cabdi oo ka warbixiyay marxaladihii uu soo maray dugsiga iyo horumaradii uu sameeyay inta uu jiray markaa ka warbixiyo iskuulka guud ahaan iskuulku wuxuu marayaa marxalad aad u fiican ardayda waxaa hadda imtixaankii aan ku xirnay 400 oo arday waxaa ka dhimanaa 2 arday markii laga jaro ardadan 8aadka aan oran karnaa waa sanadkii ugu badnaa iskuulka horumarkaas waxaa keenaya iskuulka hadda uu gaarayo waa tayada macallimiinta hagaajinta ardayda akhlaaqdooda iyo waxbarashadooda oo maalin walba la tayeynayo
هذا واحد رجالي نحن عن حلقي كسي وضنا ونبع عن واردين تقول بشارة إن امتحان كان أردنا لنا نقول رجالي نحن نقول دوران أردني كور ريس بوكسي طيب بدن آدي آد بان بك واحد ربعين نقول مهد عليو دفعات عن هذا قدام بيسي وعفراد والدين تا بسولك كاها إلى معرفتي عن بسولك لفوريه بشي سديدان إلى معانتو بشي شنادا والدين تنا رجرب تاعنا وحبرشة ضوضة كلا ضوضة يقعد قبض كوضبة بحرب حفلة سجارة هنا نقوم بهذا الحرية قار كم إذا والدين تعرور تضلق بت حفلة دان إذا ما ستي فصل كسيدات يقول دجا والدين تسقول كايا درين كوضة عبرة يكو آدم مناسبة داني نروح نرلا دلني رضا ما أنت جالس كهاي سلطان كفاية ديستا جالس في عبا هاي سلطان وايسن هايسن دكتي هوريش إن مركا جالس كنا كفاية ديستا هذا حكى بدي عن تسعين واحد بربا يدين هري واحد هذا كسر بحري واسكولكي ودراسة اللي حاك سو بحري إن والدين تا إن أدب روما دلني يا سكول كأن معلمين تا يا مامورها يلا افتضوا ما دلني يا سيدا يا عبدالله نصو صاري يقوي كوريينا وحان وحان بليينا يا وحان بليها الكان قدر يا عبدالله حفلة دريتي وما انت تلحدي سيدة غفة كده تحان كقليسة وحان ليا يا عم بليو عم بليو عم بليو هاد يا هاد بان وليين كو عم بليينا نا يدين السودوينينا تدالكينا يا وشودي قاعد كو بحسين حفلة دينا يا وحبرشة دينا متكسي بلان بعد شو يسحنا كو بحسان وحبرشة دينا iyo maareeyay ee mustaqbalkeena la qabaynaa hagaajisan aad baan ugu faraxsanahay waan soo dhawayna waa horumar weyn oo dadka soo kordhay dhalinyarada ee hadda meeshan ka soo jeeda dhinaca midigteeda oo saaka xafladda sameysatay waxa la rabaa inay ogaadaan inay sugayaan wax fara badan waxa sugaya diintii waxa sugaya dalkii waxa sugaya dadkii ee khasaarin macallimiintii ku soo dhibatay oo hawshooda ku soo daashay ee khasaarin هو فيصل عبدي أو كمذا أرديد قلن جيمينيسا يا برامبر وعلي قلنا أو كو آدن تاريب تاوحي أسو جيسي لن يرد الصوماليات يا أرديد دو في سارين بانو تبيني أني واضا دوكي أولا ديم بوهي هاي مشال دغن كذا براتات كدور سنتهاي بادا دا ديري دارين بادح دوضا تال كوادو شيشي يجوغو ديباتا غوا واحي كدو مانا عيان عيد الله دحدالي حساس دوفتان عدو شيشي يهات كشان ويالو ديبين عيد نقدي منكا وقود دمينتي واحا حفلة دان سوحر يقودمي كحوغين كدق مدى بورتين لنور الدين بغف oo ku dheeraaday muhiimada ay leedahay waxbarashada waxbarashadu marka la leeyahay waxa muhiimadeedu tahay miskaxda binaadanka marka la maal gashanayo waxbarashadu waa waxa kaliya ay muujiyaa adduunka ee la qiray sinnaanta inay dadku sameeyeen waxyaalaha keena wax ka mid ah waxbarashada maalmaha cajiib ah waxay ahayd qofku markuu sameynayo qorshe markaad sameynaysid qorshe hal sano ah waxaad beertaa dalag markaad sameynaysid qorshe toban sano ah waxaad beertaa geed markaad sameynaysid qorshe boqol sano ah dad waxbar مولين محمد كوشين ورباهنتا اس بي سي بورتنلا gudahan baad daawadayaalintaas ayaan ku soo gabagabeynayna warkii telefishinka caalamiga ee SBC aad kala socoteen xarunta koowaad ee telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso waxana warkii idin la socodsiinaya anigu Maxamed Lakiman warkan warkiisii xigeen intaan ku kulmi doono nabadgelyo